dadka maanta wili ku sii dambeeya ama nimanka qawaarijta wili la sii jooga waxaan u baaqaynaa inay ka baxaan waqti aan dheereyn nimanka la yiraahdo ee shabaab dalkan uu ka dhamaan doona ee nimankan qawaarijta ah ee runtii dagaalku marka cadaw dibad la dirayso iyo marka aad gudaha ku dagaalamayso way kala dhib badan tahay marka xaqiiqdu waxay tahay ee maanta waxa Ilaahay maadiisa inaan gaarnay in una qabateen toobka dalka laga qaado inaan dhismay ciidanka wadno inaan mataqana dalki inta badan maanta laga xoreeyo meesha ay joogaanna maanta aad arkayso inay tahay uun jug iyo caruur yar yar oo ay sida hadda uu sheegay daahiraadan cilmi ay miday soo khasbaan iyo miday been u sheegaan ay tahay nimanka dhalinyarada ee dagaalkaas ku jira maanta intii hore anagu waa ka awood badannahay waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas ka haraan marka inaysan caruurta yaryar aysan dabka ku shubin caruurta yarna waxaan ugu baaqaynaa iyo cid alla ciddii ku leh inay mataqaanaa ka soo haraan oo ay dagaalka ka baxaan waxaan awooddeennu maanta halka ay joogto iyo halkaan u soconno ma aha mid ay noo babadhigi karaan waxaan leenahay marka dadka maanta wili ku sii dambeeya ama nimanka khawaarijta wili la sii jooga waxaan ugu baaqaynaa inay ka baxaan waana xaqiiqdu waxay tahay waqti aan dheereyn nimanka la yiraahdo shabaab dalkan uu ka dhamaan doonaa marka dimbi aadan adigu gelin qoortaa saaran inaan iskaga baxaan leenahay waxaan leenahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee maanta ku jira goobaha iyo dadka deegaanka ee iyaguna dagaalka ku jira waxaan leenahay guuleysta xaqiiqdu waxay tahay dagaalka runta waxaa saldhig u ah ciidamada ama mataqaanaa macaawisleyda lagu magacaabo ayaa saldhig u ah waxaan ognahay meel kasta oo ay ka kacaan xaqiiqdii inayna sii joogi karin shabaab annagoo inta hore ka awood badan iyo dadkii deegaanka oo iskaashadana waxaan rajaynaa goor aan dheerayn inaan guul gaarno waxaan leenahay mar kale ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sareeyayaasha saraakiisha saraakiil xigeenka dhafleyda iyo dableyda waxaan maanta usoo jeedinayaa hambalyada 64 guurada ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed saaxiibada ama walaalaha runtii aan la ilaawi karin kaalinta ay ka qaateen sida walaalaha turkiga admis oo iyaduna ka kooban dhowr dowladood waxaan leeyahay hambalyo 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 abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.